waa dadka beryahan loo bixiyo magacyada ay ka mid ka yihiin jin dagaagay iyo horgalayaal waa ta maanta isla soo taagen somalilan ha laga dhex sameeyo soohdimo qabiil waata somalilan inteeda kalena ay saacad walba ugu nugushahay dagaal sokeeye lascanood ka hor iyo kadibba haddaba hol isku tulani ma jire waxaa jira bulsho isku dul nool miskiin miskala fuulo leh baa jira si naanshiye la-aan baa jirta siyaasi dantiisa raacay baa jira sidoo kale waa fikrad doolah oo guumaystaha iyo mashiinkiisi ee aqoon samayntu ay nooga tageen waxa ahayd wadaraynta iyo mudnaansiinta haybta qabiilka ee qofka iyo weliba ku adkaysiga in qabiilku u dhexeeyo qofka iyo dowladda kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada hoga tuska cabdilaahi soomaalidu dib ugorasho ilbaxnimo oo aan dhigeed hore usoo marin ayay ku jirta waxay xagal boqol iyo sideetan derajo ah ka leexanaysaa hayaankii qarannimo ee qarnigii ugu dambeeyay laga soo bilaabo bartamihii qarnigii labaatanaad soomaalidu waxay u heelnayd dowladnimo qowmiyadeed himilao midnimo iyo is ururin ayay ku fooganeyd waxaana halku dhag u ahaa tuducii caanka noqday ee dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane yoolka ugu sareeyaana wuxuu ahaa qarannimo aan qabiilku dhextaal u ahayn laguma guulaysan balse waxaa sidaas laguma guulaysan balse sidaas ayaa mar walba hiigsigu ahaa yoolkaas waxaa ka dhashay hab fikir iyo hab dhaqan gaar ah oo ceebaysiga qabiilku ugu mudan yahay qaybo dhan oo bulshada ka mid ah ayaa ceeb u aragtay qabiilkii golayaal uu ka caagan yahayna way abuurmeen waxaana loo arkayay dibudhac iyo xanuun bulsheed oo ay tahay in bulshada lagaga saaro aqoon iyo horumar nasiib daro intaasba maanta way isbeddeshay qabiilka ayaa sar u noqday sheekada bulshada heer kastaba qeybihii bulshada aan looga barannaa dhammaan waxay ku haasaawayaan qabyaaled shiikhyo shariif aqoon-yahan mas-uul mii iyo magaalaba qabiil ayaa laga wada hadlayaa cid allaale iyo cid ka sariiganaysaana ma jirto siyaasadii oo dhan waxaynu saarnay miisaan qabiil dhammaan arrimihii guud ee bulshadana waxaynu ku eegnaa halbeeg qabiil hordhaca natiijada dib ugorashadan ilbaxnimo waa tallaascaanood ka socota maanta gadood shacaab waa ta maalmo gudaheed u rogtay dagaal sokeeye iyo duulan dibadeed oo lagu hoobtay waa ta somalilan inteeda kalena ay saacad walba ugu nugushahay dagaal sokeeye lascanood ka hor iyo kadibba haddaba maxaa keenay dib u noqoshada intaas leeg maxaynu readkeenii dib ugu raacnay halkei bay sarto ka quhuntay inta aynaantaas ka jawaabin aan mid ka idhaahdo aragtiyaha runtii run ahaantii waxsahlan baynu haysanaa balse وح نروش وافكارته وافكارتا وحوجو وود بدل نروشنا واركتيها وحنا تشانجو يها بسعود كتاريخ الإنسان كنا واركتيها حولا دي كتتك مديا منكودا قلب يدودا يعدودا فكرة دين إلهية هي كان كليا نبي محمد نبي جيسي بالو وات مصر حتى تاريخ كسر طور تاي بولشيار أو قيبسن أو كنولايد متكمدة ميلها ay ugu adag tahay inay ka hadan qaado noloshu iyagoo yar waata deegaankoodii kasoo saartay sidadaadaan la hor istaagi karinna waa kuijiidhay quwadihii ugu waaweynaa xilligaas tusaale kale aynu bixinno imberadooriyadaha xilligatan ugu weyn waata maraykanka waxay ka dhalatay sidaad og tahay fikradihii kasoo butaacaye yurub xilligii la magac baxay waagii iftiinka fikradahaas waata laga soo dhambaalay aragtida orhanaysaa matalaad la-aan nalama cashuuri karo firadu waxay hagtaa waxqabadka insaanka bulshadu siday u fikirto ayay u dhaqantaa siday u dhaqantaana waxay qaabaysaa waayaheeda nololee haddaba su-aasheenaan kusoo noqone mushkiladeenu waa mid fikradeed sartu waxay ka qulantay aragtiyaha aynu aaminsannahay dhibtu waxay ka taagan tahay aragtida aynu iska haysano qayb aynu ka haysano qaab dhismeedka bulshadeena iyo suurtogelnimooyinka la xidhiida hab abaabulkeeda wawaa in aynu aaminay in qabiilku yahay udub dhexaadka nolosha bulshadeed ee soomaalida iyo qaabka keliya ee lagu abaabuli karo ay ku midowdo iskaashina ku samayn karto fikraddani waatay inagu xukuntay waatay inagu xukuntay qaybsanaan joogto ah kabasii darane waa ta ragaadisay hal abuurkeenna siyaasadeed tusaale ahaan siyaasadda marka la joogo kamaba fikiri karno inaynu ka fikirno kamaba fikiri karno iskaashi iyo midnimo aan ku saleysnayn qabiil run ahaantii fikraddani waxay kulansatay astaamihii laba nooc ka mid a fikradaha halista oo ka digay qoraagii iyo mufakirkii algeriaanka ee maalik bunnabi allah unaxariiste waa kuwu u bixiyey afkaarta dilaagaa iyo aragtiyaha dhintay ta koowaad waa fikrad gabowday waa fikrad xeer u dhalan ah oo bulshadu leedahay balse gabowday oo isbedelada deegaan dhaqan iyo waaqac noololeed ee bulshadu ay dhaafeen waa fikrado ka baydha asalkoodii iyo qiyamkii ay ku salaysnaayeen waxtorkoodiina dhammaaday taas iyadoo ay jirto ayay haddana bulshadu kusii dhegan tahay indahaas marka lagu eego udub dhexaadnimada qabiilku fikrad ahaan waa mid dhimatay oo aynu harageedi weli sidano tusaalaha ugu dhow ee muujinaya dhimashada aragtidan waa dadka tirada badan aadka u tirada badan ee ka leexda siyaasadaha reerahooda waa dadka beryahan loo bixiyo magacyada ay ka mid ka yihiin jin dagaagay iyo horgalayaal kama hadlaya saxsanaanta iyo khaldanaanta siyaasadaha dadkaas balse jiritaankooda oo keliya ayaa a calaamad waxay noo eftiimineysaa kasoo ha kasoo hadhku the exception marka uu intaas usidaas u, u tiro bato taas waxay caddaynaysaa in xeerku buray fikrad ahaan haddaynu u daadegnana malik binnabi wuxuu leeyahay aragtidu waamaytii markaa laga jaro qiyamkeedii iyo waaqicii aay ku dhisnayd qabiilka waxaa sal uu ahaa qiyamka odhanaya tol waa tolane isku tolnaan iyo isku tiirsanaan ayaa asaas u ahayd taas miyay jirtaa maanta mise ma jirto yaanay ku khaldin hababka iskaalshiga bulsheeed ee qabiilka lagu aabu ee magaca qabiilka lagu abaabulo nolol maalmeedka caadiga marka la joogo qiyamkaas wax saameyna kuma leh waxaynu ku hoos noolnahay nidaam dhaqaale oo hanti goosad ah oo arxan daran oo caalamiyah isaga ayaa qiimeeya oo qaabeeya xidiidhka bulsheed ee noloshan casriga waxaa la kala yahay mulkiilaha raasmaalka loo shaqeeye iyo shaqaale laga iibsado oo laga kato waktigiisa iyo aqoontiisa iyo cududiisa qiyaamka nidaamkan waa qof walowba nafta nasiib darhoo ma jirto cid la yidhaahdana nebig walow umada haddaba hol isku tolani ma jire waxaa jira bulsho isku dul nool miskiin miska la fuulo leh baa jira sinaasha la-aan baa jirta siyaasi dantiisa raacaya baa jira ogsato aan daadahayn baa jirta dhan kaloo waaqica haddaynu ka eegnana qabiilku ama tolku bulsho kooban buuxa oo haba guurguuraane ku eeg dhulcayiman oo la yaqaano hayaankooda ayaa xataa ahaa mid wadareed taas maanta waxaa bedelay magaalo galbalaarhan magaalooyinkuna wawaxay isugu yimi dady da kala beeloah oo qabiilo badan kasoo jeeda tolkii markaa dhaqaal ahaan yad jidh ahaan midna isuguma tulnaa waa filiiqsan yahay isku dan ma aha isku waayana ma aha xataa waxaa dabcay isku tulonaantii arinta keeni jirtay ahayd xakamaynta anshax ee bulshadaas qabiilka la odhan jiray intaasoo jirta ayaa waxaa kusii biiray dola dowladnimadan casriga laga soo bilaabo waagii gumaysiga dowladnimadani waxay la wareegaysaa qaybo badan oo ka mid ah waxyaabihii qabiilkuu qaban jiray bulshada waxaa ka mid ah tusaale ahaan o gebi ahaanba la wareegtoy inta ugu badan sugista amnigii shaqsi ee qofka waxaana isku dayeysaa qaybo kalena inay la wareegto tusaale ahaan iskaashigii la xidhiidhay caafimaadka iyo waxbarashada iyo wada kursashada caruurta haddii aynu soo koobno

runta ad runta haddaa laska indatrn qofka reer somalilan ee maanta nool noloshiisaoo dhanbu qaadan karaa cimrigiisoo dhan baa dhammaan karaa isagoon qabiilku hal saamayn oo togan ku yaala noloshiis dubdhexaadnimada qabiilku hadaba sidoo kale waa fikrad doola oo guumaystaha iyo mashiinkiisii aqoonsameyntu ay nooga tageen waad noocii labaad ee fikradihi uka digayay malik binnabi oo u bixiyay fikradaha dilaaga waa fikrado ay bulshadu soo tabalcaareysato kasoo tabalcaareysato umado kale oo horumarsaday oo diyaarsaday nidaamkaas iyo fikradahaas oo deegaankooda ilbaaxnimo dhaqankooda iyo qiyamkooda munaasibaa s maryla falgalaan waxtarki ay lahaayeen waayaan marka bulsho kale oo qiyamkaas dhaqankaas aan midnaba lahayn ay soo tabalcaareysato ad waayeysaa dhammaan waxtarkeedii

balse marka si dhow loo daraasadeeyo waxaa soo baxaysa doorkii halbowlaha ahaa ee gumaystu ku lahaa adkeynta tiirarhka qabiilka gaarahaankan siyasadaea aqoonraaa in qabiilku asaasu yahay siyaasada soomaalida waxaa keenay oo in badanna difaacay aqoonyahankii ingiriiska ahaa ee mwsomalilan yimi dabayaaadii xiligii mamiyada ingiriska qnba oo xeel dheer oo muddo qaatay kadib waxa uu soo saaray aragtihiisa ku saabsan dhaqanka siyaasadeed iyo qaabdhismeedka bulshada soomaalida taas ayaa reer galbeed badan iyo aqoon-yahan badan oo soomaaliyeed iyaguna kaga daydeen ilaa intiiuu dhimanayay waxauu harmuud furfucoon iyo xeel dheere loo daba fadhiisto ka ahaa majaalkan diraasaadka soomaalida nasiib wanaag fikradaas waxaa ka hor yimi oo dagaalba-aan la galay aqoon-yahano badan oo soomaaliya jani bale oo ay ugu mudan yihiin axmed iyo cabdi ismaaciil samater waxay ka hor keeneen xujooyin fara badan oo ay kamid tahay isbedelada taariikhiga ah ee ku yimi bulshada soomaalida oo qaar ka mid ah aynu soo sheegnay kuwaasoo bedelay nuxurkii iyo macnihii qabiilka sidau jiri jiray balse aynu dul istaagno dooda odhaneysa fikraddan udub dhexaadnimada qabiilka bgeeduba waxay ka dhalatay habmaamulkii dowladii gumaysiga gaar ahaankii ingiriiska ee somalilan rofr dw capt oo u abtirsay fikirkan waxay soo bandhigtay inuu kasoo jeedo waaya aragnimadii maamul ee sanadihii ugu dambeeyay ee isticmaalka si kale hadii loodhigana waa gunaanadka waay aragnimadii ninkiicada ee ka talinayay maxmedii somalilan ois masuuliyiintaas ayuu marti u ahaa oo wareysanayey waaqica uu ka warbixinayeyna waa mid ay qaabaysay dowladdii gumaysigu astaamaha ugu muhiimsan ee habmaamulkaas loo bixiyae maamulka aan toos ka wa hayn waxay ahayd wadareynta iyo mudnaansiinta haybta qabiilka ee qofka iyo weliba ku adkaysiga in qabiilku u dhexeeyo qofka iyo dowladda taas ayaa gaadhsiisnayd heerka uu maxamuud mamdani sheegay ah in haybta keliya ee sharciga a ee gumaysuhu ogolaa dadkii uu haystay ahayd tawadarta oo soomaalida ku noqonaysa tan qabiilka tusaalaan ayaa caddaynaya baldaawo ismaaciil hurabuuba allahu naxariistay oo ka waramaya sidii lagu qoray dugsi hose halkaas ayaanu u tagnay kaa dhagadhagaysanayna ciyaal aanu badanhayo maase waxaan isqabsaday alla waa gaal alla waa gaal allawaa gaal

dowladdu waxay uargeysay ciidagale sidaasi lamid ah ayaa maamulka maxmuyadu u arkeeyay qof kasta oo soomalilan ku nool inuu yahay qabiil adeega ay siinayso oe uu ka helayo ayaa ku xidhnaa qabiilkiisa sidoo kale shaqada uu ka helayo ayaa qabiilkiisu hoggaaminayay ciqaabta ay marineysana sidoo kale fikradu waa waxaa ugu awooda badan caalamka fikradda fikradda udub dhexaadnimada qabiilkuna sidaas oo kale waa mid aada u saameyn badan waa ta qaabaysay sida aynu isu aragno waatain dheergaraadka soomaaliya garansiisay in dalkooda loo qaybiyo dowlado qabiil fikirka xalaaleynaya xalkaas fulaynimo shaa bhusafa u yaqaano xalkayna yareeyay waata maanta isla soo taagan somalilan ha laga dhex sameeyo soohdimo qabiil waa dib u gorasho ilbaxnimo ti ugu weyneyd oo aan lala gabanahayn dammaanteedna waxay salka ku haysaa aragtidaas dhimatay ee haddana doolka ee aqoon-yahankeenu duubduubka ku liqay siyaasiga damiinkahina u dhaqangelinayo taas ayay taa inayn bedelno waxaynu u baahanay waa aqoon dhab uga turjumaysa waaqica bulsheed aynu nool nahay mid horse mid horseedi karta hanaano wada wax wadaqabsi iyo iskaashi oo cusub faham baynu u baahan nahay dhaaf siisan fikradahan dulka xaadiska ee doolka u badan ee hadana gaboobay waa mas-uuliyadda ndheergaradka iyo aqoonyahanka lagama yeelayo shacad baan yeelanayaa bulshadana sharaf baan ku dhex yeelanaya haddana waajibkaiiga ka qaadan maayo fikradahan gaboobay ee dilaaga ee horseedaya burburka la hubo aada iy aad baad umaasantiin